waxaa sii kordhaya maalinba maalinta ka dambeysa kiisaska dadka laga helayo caabuqa COVID-19, waxaana saacadii lasoo dhaafay wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ay ku dhawaaqday 35 kiis oo cusub oo laga helay Muqdisho, Hargeysa iyo Borooma. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku dhawaaqay kiiskii ugu horreeyay ee laga diiwaangeliyey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka u ah dowlad goboleedka Jubbaland. Wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland Maxamed Warsame Darweesh, oo ah gudoomiyaha guddiga kahortaga COVID-19 ee dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa sheegay in laba ruux laga helay COVID-19, waxaana uu tilmaamay in la karantiilay oo lagu hayo cisbitaal ku yaala magaalada Kismaayo, isla markaana ay baaris ku sameynayaan dadka ay la kulmeen bukaanadan laga helay fayraska corona. Waa kiiskii ugu horreeyay ee coronavirus ee laga helay deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana guud ahaan ay ka dhigaysaa 62 kiis oo COVID-19 ah oo Soomaaliya laga helay. Sidoo kale, warar soo baxaya ayaa sheegaya in magaalada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose lagu hayo qof looga shakiyay inuu qaaday fayraska corona kana yimid dalka Kenya, inkastoo la sugayo jawaab baaris oo lagu sameeyay. Cabdullaahi Gacmo, Aerial TV, Muqdisho. Masina dharaar iyo habeen kala mudan sarafluhu, yaa salaam Geydi Money Exchange. Saxar male, saluug male, soo noqo male, sagsaag male. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangala saaxiibka dadweynaha. Ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Soomaaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta weyn siseegnaa 9 jeer sanifta calaashaan. Kuma calulsami cid kale sariflaha Geydi mooye. Ka sarifo Geydi Money Exchange ma dhamma second mobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad doolar kaash ka dhigayso, raac xidig 377 xidig 3052 xidig, geli cadadkaad rabto kadib 4 geesta taabo. Markaad kaash doolar ka dhigayso, raac habkan: xidig 277 xidig 3052 xidig, geli cadadkaad rabto kadib 4 geesta taabo. Habka sarifka e-dahab: markaad doolar kaash ka dhigayso, xidig 1.9 xidig 6.76 xidig, geli cadadkaad rabto kadib 4 geesta taabo. Markaad kaash doolar ka dhigayso, xidig 119 xidig 6.46 xidig, geli cadadkaad rabto kadib 4 geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geydi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya. Shirkadda Dahab Shiil waxay macaamiisheeda meel kasta oo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda ama base goobahooda shaqo ay heladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya appka TalkRemit. Sidoo kale, waxaa lacagaha lagu soo diro ku heli kartaa adeega e-dahab.